isbitaalka lugihiisa ku tagay, kaasoo lugihiisa qabo oo socdo lagii u tagay isbitaalka. Marka waxaa la dhahay sababaha ah oo infection jiro, marka dhaqtarka tubooyinkii la gelin lahay waxaa la yiri asoo soo jeeda ma gelin kara, suuxinayna suuxiskii sidii lagu suuxiyey dadka. Waxaan ka midnahay aniga adiga ee Ciraaq oo ugu galay markii la dhaqayay. Runtii aniga markii aan fiiriyey adan ku qabtay, waxaan dhahay ninka ee biyaha ku shubayaa ma dhiman inay fiiri badan, inaa haneedkii iqaabka u qurxi badnaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa insha allah halkan inaan tacsi tiraanyeel halkan uga dirno, inagoo ah bahda midnimo dhammaan, inagoo isku duuban, in aan dhahno geeridii naxdinta lahayd ee ku timid walaalkeen Ajakis, in ilaahay jannatul firdowsa in uu geeyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegeyna, samri iimaan in eebbe ka siiyo. Intaasi markii laga soo tago Ajakis geeridiisa kulley Soomaalida, meel kastoo ay joogto way wada taabatay. Marka Ajakis nin dadka Soomaaliyeed quluubtooda ku weyn buu mataqanaa yuu ahaa, nin Muqdisho ku dhashay yuu mataqanaa yuu ahaa, waxbarashadiisii halkaas ayada ku soo qaatay. 1990-gii xilligii burburka uu dhacay, yaa magiciisa inta badan Ajakis ay bulshada ay xoog u maqleen. Waa markaasi oo waa markii uu bilaabay in uu turjumo filmaanta Hindiga, xilligaas ama taqaanaya si xoog leh loo bartay, iyo riwaayado ay sameyn jireen ayna kaga hadli jireen waaqaca marka ayada ee taagan dalka uu ku jiro. Ajakis dadkii ay soo wada shaqeeyeen inta badan waa geeriyoodeen, dad badan oo joogana mataqaanaya way jiraan. Maka Xaaji Banaadir yaa ka mid ah dadkii ay soo wada shaqeeyeen, oo Kuku yaa ka mid ahaa, waa dhinta ilaah unaxariisto, Marshaale ilaah unaxariisto isna mataqaana hore u geeriyooday, Naciime Heybe oo hadda joogta idina filmaanta isla jiri jireen isla fasiri jireen baa ka mid way joogtaa, Saalax Dheere oo isagana hadda joogo yaa mataqaana ka mid dadka isla soo shaqeeyeen. Dadkaasi oo dhan qof dhintay iyo qof nool intaba mataqaanay way leeyihiin. Marka Ajakis nin wuxuu ahaa dadka ka qosliyo, isagoo hadda kahor su-aal la weydiiyey la yiri goorma kugu horreysay ama aada istiri in qof aad ka qoslin karto, wuxuu yiri 1996-kii yaan waxaan ogaaday inaan dadka aan ka qoslin karo, waana markii filimaanta aan bilaabay inaan turjumo, aan filmada aan sameynay turjumaadooda yaan dadka u maadeen jiray oon ka qoslin jiray. Marka nin ilaahay heybad u siiyey mataqaanaa yuu ahaa oo soo jiidasho leh. Dee nin haddana idaacadihii ka howlgeli jiray, masraxyadii meesha ka jiray marka ayada sameyn jiray, riwaayado kala duwan mataqaanaa soo sameyn jireen yuu ahaa. Weliba xilligii Yunifaysal hadda ay bilaabatay 2005-tii Marshaale iyo muxuu ahaa iyo isaga dadkii ugu badnaa ee soo saari jiray riwaayadihii ugu khatarsanaa ee dadka telefoon inta ku shubtaan ama mataqaanaa cajirkii wareega intii ugu shubta la daawan jiray mataqaanaa u badnaayeen, makii ha ka reebin, iyo dad badan oo mataqaanaa iga laftooda dhintay iyo kuwa nool intaba. Marka kadib intii uu TV-gaasi Yunifaysal uu ka howlgelayay barnaamijyo, wuxuu la yimid dadka waxtar u leh yuu la yimid oo uu ka mid yahay masraxa furan uu ka mid ahaa dadka inta badan ay aada u garanayeen. Masraxa Furan barnaamij khatare ayuu ahaa, kaasi oo dadka lagu jecleysiinaya dhulkooda hooyo, waayo Ajakis kama uusan bixin dhulkiisa hooyo oo intuu ka tegay waddan kale ma tegin. Tegidee uu tegay oo booqasho ugu tegay, laakiin nin joogay ma ahayn dalkiisu mataqaana inta badan yuu joogay oo u badnaa. Marka dadka wuxuu jecleysiin jiray marka dhulkooda inuu mataqaanaa wanaagsan yahay, dhulkooda inuu fiican yahay, yuu dadka yuu ku gawaabin jiray. Marka taasi waxay ku tusinaysaa barnaamijka asaga barnaamij aada u xiisa badan oo dadkii qurbo joogta ay dhalinyaradii dhammaan aada u soo jiidanayay yuu ahaa, aada u fiican. Barnaamijkii Faaliyaha Qaranka yaa isagana mataqaanaa yaa jiray oo la dhihi jiray muxuu ahaa kuma foorre, waxa isku foorarin oo loola jeeday qofka siyaasiyiinta lagu soo qaadan jiray aada wixii waaqaca markaas taagan lagaga hadli jiray. Marka calaa kulli xaal kulley barnaamijyo dadka uu ku kasbanayay waa la yimid, ilaahay u naxariisto maanta
وانا هو سيا دعاء يونغ مودنيه انا ادعي ان الى جنة الفردوس وكورابيو مركا وحيابهن دون انك ان كهدلنا وحا كميده مر غبديسا لو وريسني ايا وحا اي شيكتي ان اتشكس اسغ عادي او سقدو ان اسبيتالك او تي لكن حم جر دريميو ان كدبنا ان ويلكيس او صحيحي ان ممكن صحيحي ان ليري قلين كان ودنها لو سمينايو بقولكي بقول ما هن هو كونتون كونتون ينقفك ككعن ولا غيابة نقول إنت أنا ولا غيابة ساس درادد سقف في عن إن سبتلك إن ما يردميري إن وتجي كده من قليل هالكاسي لو سمجي كومانا أو جري جبرنا مركب وحيتري أبهاي كوما ذا مركب أو جري مركب ولا جري كوما ذا مو يمجلين هالكاسي مركب وحكي معطي أدعى إن سبتلك يردميري أو بريهن تمنا خلاف وكشري دورة فترة الحياة إسكوه ستي إن نوعها أتكس مركي أوتجي سواء عفمات قبل أوتجي كدبنا للشيء إن هالكاس هو جريودي ولبا وركا أنت بدل محاي الشيء جيان جريد أتكس إن ما أنت أيسا هنا يكون رسي وشلي يمتغنى هنا إيهات لكن أنت سل قرينه كدبنا للشيء تذكر قرن وحيه ولا حيان ولا لدك تجي وما هني إن للسوق يمتغنى إيهات وسواء دمانين بالله حوالي وحلميده يا ذاك قار حتى ما تغنى شيء جين كلي نقف كسنة ودمانة يا أشكس نمت غنى ما أنت وادن تي لكن وحيابها أنت بدن لياب كله ما كي أت أردت أت ولا ياب يسوي حكمي ده برشدة إن برش هذا الله وحأرك استعداد بدن أو أنت بدن ضد كودا ونعكسن ضد كودا ما تغنى قيمة كل برشدة ده حيدا وصادين أيو سواء دمانين دمشو توصل جلاجني وين عنكها اسماعيل سول الصوران مركي هم وحنو صنان يا سلام مركي وحال يجري وود انتي ما انت انقل وود انتي دقيقه دقيقه بلا سوق يجري الصوران انتي هذه ما كنت دمنا ما تخانا وود انتي انت بدن ان الهي وحن لا ما في الشو ما هم مالها ولا وناكسدا مالها ولا وناكسدا ان حديث بها مركو حافي عن قفك ان الهي وح وناكسن انه كملايو لكن ان ما تغنى اد وحن aad samayso ma fiicno dadkeenana inta badan een qaybta xun bay ka soo qaatan hadda tusaale ajakis laftiisa maanki la yiri taaynadu ka dhacay oo isbitaalka la dhigay oo koomo ku jira isla markii dad baa soo qoray inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicun een ajakis oo magaalada muqdisho ku geeriyooday marka waa bacawnimo waxay samaynay dhahda weeye een qofka waa loo sii saadin geeridi ka hor baa loo sii waxeen لكن وحيابها لو فرحة وحا كميدة أجاكي سيسوغ اللي ويديجي كلي مر وحيها لو داواعي بوغغن سومالي دي بنت الشيغة جو إن أجاكي سفار دينتا تكور وو يري أنيغا تيدا كت لمانايا مكان لمانايانا أنيغا فرح سنبان لمانايا مكو حياها معجزة لأي مانتا دعايبا وحا كميدة مركة بابا جي وصاحبة إيه هايان يا وحو يري دادكي أوغالي مكي لدقي يانها وحان أركي ويري نينكي أو عادي إيه oo qosliyo ood moodo ma taqanaayo qof dhintay oo sakraad intuu qabtay indhihi cadeeyay aadan moodeynin oo caadi ah yaa ma taqanaayaan u tagon arkay marka dadka inta badan waxa aad loo wada marka hadalkiisa hore ee ah marka dhimanayo anigoo farxsan baan dhimanayaa iyo nabiga uu dhintay anaa waan dhiman waa runtii hadii adduunkan uu qof ku waarayo ee nabiga maxamed sallallahu alayhi wasallam ku waari lahaa kuma waarin marka qofka san isaa soo kalkuma waaray adduunka wax joogay adduunka asaga ah ma jiro marka ninka san maalin buu ma taqanaayo u baxaya ajakis maantu naga baxay birna inaga baxayno birdan ku andarna baxayo way isdaa socota baasha marka adduunku waxaan loo keenay kariye in xilliga anaga aan joogno kariye aan ka faa'iideysano kadib halka loo badan yahay in la aado waxyaabaha cajiibka leh waxa kamid ah oo u yiri waxaan la yaabaa buu yiri dadba waxaan adii aan dhinto dhahay ta adduunkan iyo rafaadkiisa iyo waxa ka reesan buu dhahay dibkiisa dhanbo oo meel laga jecel yahay baan tagaya marka ilaahay kaaga dhigay meesha ayda meeshii la jeclaa oo ilaahay ma taqanay in aku karaamay meesha ayda ah ilaahay qabriga ku wasiiyo su'aalaha isku weydiinay qabrigana ilaahay ku fududeeyo marka dhamaanteen walaalkeen waa naga baxay aan u soo wada duceyn insha Allah tabadiyal intaan barnaamijkan kan xukumeyno nabadgelyo.